caaween African Beach oo teelada lagu caawiyay kamid ah. Ay ka soo baxday saddex gabdhood oo ahaayeen oo isla socdeen laamiga ku soo dhaceen Asgiriyan ka yimaaday istaag buu ku yiri way ka diideen oo ka madax adeegeen. Way dhaqaaqeen markay dhaqaaqeen oo qor wajiga ku taagan yiri istaag buu ka diideen markay ka diideen xabad uu ku riday maskaxda ugu dhacday laftaba dhulka lamaba dhicinba. Waa garti. Asgirigana meesha uu ka baxsaday. Haye. Qolada booliska degmada Cabdicasiis ay goob soo gaareen oo gabadhii weyd ay qaadeen si ay diidana keyeen. Haye. Gabdhihii la socdeen intay ka carareenay meelaha ku oynay marka saasay wax u dhacay. Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa gabadha la dilay iyo askarigaadii sheegayso in falkan uu geystay maxaa dhexmaray ka hor inta falka uusan dhicin? Waxba ma dhexmarin. Askariga wuu soo socday, wuxuu kasoo leexday banaadir bici dhankeeda ku yimaaday. Markii uu yimaaday hoteelka meel kasoo horjeeda dukaan oo wax laga iibiyo tagay, waxbuu kasoo iibsaday. Gabdhihii markay bannaanka usoo baxeen uu istaagay, way ka diidan ay ka madax adeegeen. Markii gabdhihii ay dhaqaaqeen waxbad ku riday. Haye. Marka saasay wax u dhaceen. Gabadhiina laf dhulka lagaba dhaceen oo qolada booliiska kasoo gaadhay waxa geysay ay diiday. Marka maxay wateen gabadhan la dilay iyo gabdhaha la socday markii falku dhacay? Asgiriga dhar wuxuu gashanaa dharkii nabadsugada cagaarka ku kulibisnaa. Marka sidaasi wax u dhaceen. Markuu gabadha uu dilay korkuu ka tegaysaan u fiiriyey markii dhacday soo jeesan jirin uu ka tagay. Wax askara oo goobta joogay falku ka dhacay ma jirin miya? Way joogeen qolada hotelada weerdiyeysa joogtay meeshooda kama soo dhaqaaqan. Siduu ku baxsaday marka askarigu mar haddii meesha askar kale ay joogeen? Asgarta kale oo hotelada weerdiyeyso dhagba shaq uma siinin. Xabad ninka markuu ku riday gabdha markuu dul tagay oo saan u fiiriyey inay dhimatay markuu arkay oo kasoo tagay. Goobtuna waa saga baxsaday. Waa garta. Marka saasi wax u dhaceen. Ninkii ilaa hadda waa la'yah ciidamada booliiska raabitaan ku jira oo degmooyinka eriyada laga raadinayay. Marka maxaad maqashay ma in ciidanka hoteelada jooga oo meelahaas waardiyey oo kamid aha mise in askari isku socdo un ahaabaad maqasheen? Maxaad xukun maqasheen? Horta aniga liidan ka shaqeeya asgirigaasna wuxuu ahaa asgiri waxay ila tahay booliis ah maadaama dharka cagaarka hadda booliiska igu badan yihiin intaba kuwa degmooyinka ka shaqeeyay iyo saldhigyada ka shaqeeya. Waa gartay. Gabadha la dilay marka gabdhihii la socday haddii aad wareysateen maxay idiin sheegeen in arrintan ay sababtay? Waxba kama dhexlinin oo maba is aqooninba. Haye. Macnaha inuu wax weydiiyo rabay markii gabadha way ka madax adeegtay way dhaqaaqday markay dhaqaaqdana xabaday ku riday. Gabdhaha wax kale oo dada oo la socday oo saddexdooda aan ahayn miyaa jira marka? Maya, ma jiraan. Waan raadiyey inaan wareysadaan rabay weliii suurtageli weysay oo gabdho kale oo la socdeen waan waayey oo labadaas gabdhood aan ahayn. Markaaga labada gabdhood aan la hadlin waxay yidhaahdeen waxba kama dhexeeyaan. Labadii gabdhoodna meeshay isaga tageen oo bajaajay raaceen xaafadahoodii kala aadeen.